qaarkamada garabka dhalinyarada xisbiga wadan iyo gobolka sanaag ayaa kulan ay isugu yimaadeen shaac kaga qaaday inay gabi ahaanba ka baxeen ururka samawayo ay sheegeen inay hore uga tirsanaayeen ururkaasi kadib markii uu isu bedelay inay yiraahdeen urur siyaasadeed ururkaasi iyagoo sheegay inay mabda' ahaan iyo siyaasad ahaanba taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ee wadani waxayna sidoo kale dhalinyaradani ka hadleen mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan xisbiga wadani ee ku xidhxidhan magaalada hargeysa waxaana iyagu arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa halkan waxay isugu yimi dhalinyaradii xisbiga wadani markii horena soo dhaweynta u fidiyey ururka samadoon magiciisu ahaa isbedeldoonka waxa ay si guud ay dhalinyaradaasi ugala noqotay kalsoonidii ay markii hore kusoo dhaweysay ururka samadoon way kala noqotay dhalinyaradu waxa weeyaan wuxuu noqday urur yacni cid gaara ay leedahay oo aan ahayn urur dhalinyarada oo dhan urur ay u siman tahay garabka dhalinyarada dhanne iyo xogeeyaha sport iyo xogeeyaha sportiska ee xisbiga wadani sida sifada sharci darada ah markii hore lagu xidhay alaanagaana uu xidhan waxaan hadeeleysan leeyahay leenahay labadaa dhalinyaradaana in xorriyadoodii si degdega loogu soo celiyo in aanu halkan ka sheegno urur la aasaasay shanlaatankii abriil labadii kun iyo toddobiyo toban oo shanlaatankii abriil la aasaasay oo magaciisa la yidhaahdo samadoon ururka aanu ahayn haweenka la daafurayey xubnihii lagu soo casumay aananaana uga warhayn in ururkaasi ku salleeyahay arrimo siyaasadeed ama xisbi gaara waxaa ururkii caddaatay soddonkii bishii afraad inuu ku biiro hargeysa intay xubnihii ceergaabo matelayay tagaan xisbiga u cid ama badbaado u cid ha noqdo ama niyo u cid ha noqdo ama wax kale ha noqda horta waxaan halkan horeyso iyo dambaysaba caddaynaynaa inaanaan annagoo xubnihii goobjoogayaasha ahaa ee madashaa joogay aananaan kana mid ahayn u cid taageersanayna u cid wax allaaliyo waxay qorsha iyadu ku leedahayna aananaan anagu meelana kaga jirin guddoomiyaha garabka dhallinyarada master dhame iyo xoghayaha sportiga waxaan xukuumadda iyo intii haysata iyo intii sal iyo raadba kula xarigooda waxaan halkan baaqaa u marinaynaa annagoo ah dhallinyaradii ceerigaabo in labadaa mas-uulba xorriyadoodii loo soo celiyo halkan waxaan ka cadaynayaa ururkii samadoon dadkii lagu soo casimay dhaaan ahayn ururkii isagoo aan ahayn markii horea kuyiri waa urur maxalli ah oo ka madax banaan siyaasad waxaanu halka ka cadaynaynaa ururkii maadaama uu la galay siyaasad iyo mala awalaan kusoo jirin oo markii horena kusoo ma jir habaabiyey inaanu kala noqonay kalsoonidii aanu uhayna ururkaas ururkii samadoon uuna ahaa majar habaabin dhallinyarada gobolka sanaag waxaan halkan maanta ka cadaynaa inaan ururkii samadoon aanu kala noqonay kalsoonidii aanu haynay maadaama uu ururkii noqday urur xisbi dabada ku haya siyaasadna aan ka madax banaanin idirisna waxaan u sheegayaa ururka uu ahaa guddoomiyihiisii matelayay inuu isagu shaqsi ahaantiisa uu ku galay xisbiga ucud laakiin aanu annaga la matelin barkhad maxamuud geedi bulsho tv magaalada ceergaabo